halkani waa kaamka Wargumbi oo dhinaca bari kaxiga degmada Garadaga ee galbeedka gobolka Sanaag waxa ku sugan boqolaal qoys oo ka mid ah dadka iyo xoolahoodii galaafatay abaartii Ismaaciil Sato ee horaantii sanadkan ku dhufatay dalka iyadoo lagu jiro waqti dhaxameed aad u daran ayaa dadkan yihiin kuwa ay naftu ku qasab inay u dhabaradaygaan dhaxanta gaajada iyo hoylaanta baan ee haysata waxayna xukuumadda cusub ee u garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen in si degdeg ah loola soo gaadho ay ka xidhaan dhaxanta iyo cuntooyinka kala duwan ee quutul daruuriga ah oo aanay haysan sidoo kale waxay ka cawdeen in xanuuno kala duwani ka jiraan kaamkan oo badiba dadkii ku sugnaa deegaankani ay u jiifaan walowey xukuumadda cusub ee majaraha dalka qabatay muddo kooban haysatay hantana dadkani ma ahayn kuwa habeen laga dhaxo markaad aragto nolosha qalafsan ee ay ku jiraan waxaa intaasu sii dheer dadkan biyo la'aan sababtay markay biyo saafiya waayaan inay cabbaan biyaha dikhaysan halkaasi oo ay kala kulmaan xanuuno kala duwan oo ku dhaca inkastoo ay dadkan yihiin kuwa ilnaxariiseed ka sugaya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kuna rajo weyn inay si dhaqso ah uga soo jawaabi doonto codsigan ay hawada u mariyeen waxayna iyagoo dadkan tabaalaysan arrimahaasi ka hadlaya yidhaahdeen ilaahay unbaa ka warbixin karaa laakiin anagu intaan ka warhayna unbaan ka warbixinayna insha allah bilaahi kariim xaaladku waxa weeye marka hore dadka ee 70 qoys la sheegay ayaa ku nool oo jooga oo degan dhowr weel xaalada ugu daran waxa weeye weel iyo maxaan ku dhahdaa ay hoy iyo waxay dhaxanta ka wadaan talabaad waxa weeyaan waxtarka kale caafimaadka ayay u baahan yihiin biyuhu waa biyo adag biyo macaan ma haystaan marka xaaladkaasoo dhan wax la doonayaa insha allah bilaahi kariim iyo xukuumadda cusub yaa ee la doortay ayaanu leenahay inay dee dadka wax u qabtaan ayaanu insha allah bilaahi kariim aanu doonaynaa Muuse Biixi Cabdi dee waxa la tahay waa madaxweynihii Soomaaliland yaa iyo dee kuwa ka sokeeya maamulada ee ka sokeeya loo sii maroba waxaanu leenahay dee waad aragtaan warbixintii waa laydiin dhiibay iskuul ma leh maxaan ku dhahay waxbarasho ma leh caafimaad ma leh maxaan ku dhahday wax alaalaya wax halka ilaa dhowr iyo lixdan arday oo waxbaranayaana way joogaan oo caruur ahoo dee maanta gacan qabad iyo waxbarasho gelaya marka waxaanu leenahay dadka dee waad aragtaan xaaladkooda idinkuunbaa u maqan intaa waxaa raacda waxaanu u baahannahay wax fara badan waxbarashaa ka mid a biyaha ka mid a weel biyood baa ka mid a waxaa ka mid a haddii alla ku roon yahay cunto taa kula fara badan baanu u baahannahay sidaasaanu dowladaha iyo ka codsanaynaa degmada iyo dowladda cusub ee haddeer dhalatay sidaasaanu ka codsanaynaa baahiyo badanina waa jiraan waxaanu dowladda iyo hay-adaha caalamigaaba ka codsanaynaa inay baahiyaha wax nagala qabtaan kuwa beera iyo kuwa qaxoontigaba ma haysan hoy mali hoy ma haysan biyo nadiifa oo haddii alla yidhaahdo ma haysan ma haysano hoy aanu gallo ma haysano haddii alla yidhaahdo weel aanu ku shubanno ma gallo waxaanu u baahannahay waxbarasho ma gallo ma hayno iskuul malcaamad waxaanu u baahannahay madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuuna gacan qabto hawsha ilaahay geliyeyna ee mas-uulka looga dhigayna ilaahay u fududeeyo waxaanu ka codsanaynaa inuu halkaa nagu ogaado oo degdeg waxa dadka qaxoontiga ah uu nagu siiyo wax nagu siiyo nagu ogaado oo degdeg noola soo gaadho waxaanu ka codsanaynaa garada ka caban mayno dowladdii hore ka caban mayno waxaanu leenahay dowladda horena garabkeeda ilaahay ha galo waxaanu leenahay degdeg naloola soo gaadho wixii aanu u baahanahay ee aanu ku sheegnay waxaanu leenahay madaxweynena noola soo gaadh talabaad maxamed gumburi wararka star tv degmada garadag